Nimca macalin Cali Maxamed Ciise oo gabar 25 jir ah ayaa 12 sano la soo dhaafay waxay aad ula xanuunsan tahay xanuun ka haya xagga maskaxda kaasoo uu sababay xidid ku jira qaybta sare ee qalfoofka madaxa oo dhiig ku sii deynaya qayb ka mid ah maskaxda sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta loo geeyay Nimca ee baaritaanka ku sameeyay. Aba macalin Cali Maxamed Ciise oo ah 70 sano jir dan yar ah ayaa fariin qiiro leh u diray bulshada Soomaaliyeed isaga oo ka sheekeeyay dhibaatada haysata Nimca macalin oo ah gabadhiisa ayaa sheegay in 12 sano ay xanuunsan tahay gabadhiisa taasi oo waxba looga qaban waayay isbitaalada ku yaala dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in dhakhaatiirta caafimaadku ay sheegeen in Nimca wax looga qaban karo dalka Jarmalka haddii loo helo lacag u dhaxaysa 150,000 ilaa iyo $200,000 oo dollarka Mareykanka. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed aabahani ka codsaday in lacagtaasi laga caawiyo helitaankeeda si caafimaad loogu qaado dalka Jarmalka gabadhiisa oo ka xanuunsan 12 sano. Xidid baa maskaxda dhiig ku furayo, markii dhiiggaas uu ku furo gabadha way qallalaysaa, labada indhood meeshooda cad iyo meesha madowba way soo buuxsamayaan, way gaduudanayaan. Gabadhaas waxa sidaa yeelay waa qallalkaas oo xidid maskaxda dhiig ku furayo waxay qabtaa 12 sano. Kadib waxaa soo noqday ilaa 6 sano dhimir waali ayaa ugu darantay oo kolkii la qabto oo qalalkaas wax yar uu soo daayo dhimir waali bay ku dhufanaysaa, way fakanaysaa, dharkay tuuraysaa, silsiladahan aad arkaysaan lama xaji, silsiladahaas aad arkaysaan waa lagu xiray ilaa 6 sano waa la xirayaa. Kolkii dhimir waalidaas ay uu qalalkaas ka soo roonaada dharkay iska tuuraysaa wax alla waxay aragtana nabar bay ku dhufanaysaa, waa la xafidaayo. Silsiladahaas ayaa geed lagula xiraa ama waxaa lagula xiraa batoon aan dhulka gelinay baa lagula xiraa si nafteedana ay u badbaado, ummaddana ay uga badbaado. Marka dhibkaas ayaa jira kaarkaas isbitaalka caalamka ahaa, isbitaalka ugu weyn ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waa isbitaalka ay maamulaan walaalaha Turkiga. Asaga ayaa noo cadeeyay in maskaxda dhiig ay ku furayso, xidid maskaxda dhiig inuu ku furayo, asaga ayaa noo cadeeyay. Waa dadaalnay, Ilaahay laguma guuleynin, bugta badan iyo baahi badanba waa la isku nacaabaa, la yiri gabadhii dadkii ila dhalay iyo dadkan dhalay iyo kuwii ila dhashayba waxay dhacday waali dhibkii markuu tiro batay in la isla kaana nacay aniga iyo gabadhii, dayac badan iyo rafaad badan iyo gacantanada si ay wax noqdaan baan garan weynay walaalaha muxsiniinta ah oo caalamka jooga oo mu'miniinta ah oo Ilaahay uu wax siiyey. Waxaan ka codsanaynaa in ay noo gargaaraan oo waxay hayaan wax ayaguna aakhara wax u noqdo, annaguna adduunyada kaalma noogu noqdo inay nagu gargaaraan. Waxaan tira ka 3 jeer gurigiisa tagay Sheekh Axmed Nuur Jimcaala, tiraka 3 jeer ayaan gurigiisa tagay, ilaaladiisa arada iska xunay, ilaalada ayaa meelan ka mara ayaan waayay. Dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay lambaradaas waa akoonno Salaam Bangi iyo Dahabshiil akoona aan ka furnay weeye inayna caawiyaan muxsiniinta Ilaahay wax uu siiyey oo gacanta wax ku hayo. Maanta waa la wada nool yahay, waa la nool yahay, berrina la noolaan maayo. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa aniga oo 70 jir ah, gabadhaa 25 jirka ah, rabankeeda waxa saa u galay waa maral,
qalal iyo waali tabar iyo talo halkaas ay iga dhaafi weydiin inaan walaalaha muxsiniinta ama mu'miniinta ee caalamka jooga in aan u qaylisto ayay taladii iga dhaafi weydiin waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaya walaalaha muxsiniinta mu'miniinta muslimiinta ilaahay uu wax siiyey in ayna soo caawiyaan ee gabadha waxay noo sheegeen waddanka Jarmalka hadii la geeyo lacag $150,000 ah ama $200 in madaxa koofida koreynta la qaada xididka dhiigga ku furayo la xiri karo markaasna caadigeeda ay ku soo noqonayso marka intaan isku dhiman laheen ama dayac u baabii laheen aniga oo 27 jir ayadii waxaan gartay ama muslimiin badan ay nagula taliyeen muxsiniinta inaan u qaylisano walaalaha muxsiniinta mu'miniinta insaanka cid walbaba ha ahaatee inkasta in walba oo jir danqada leh inaan u qayli mana hadlayso hadal ka soo baxayo oo la garan kara male carabkeeda iyo ayada korkeeda unbay la xarbinaysaa markaa kadib haddana dhimir waali ayay u dhaqaaqaysaa ee maskax soo degta oo kuma dhaqaaqayso marka waxaa weeye habay ha yaraata ha badnaatee waxay gabadhii caw inay mustaqbal seegto ayay fooda u tahay ilaahay soo celiyo waa gaar ma hadlayso wax ma cunayso Mariin Cali Nur Maariza CBA TV Muqdisho